بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسيرك وحبر الشدة يتعلين تسرع قدومي كحجين كقبل بنادر قاسمها قدو سرد وحبر الشدة مسؤولين تابوريس كأيو صحافة سراكي شكل الدول maamulaha iskuulka iyo madaxda wasaaradda dhamaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idimkiisa inaan si rasmi ah u daahfurno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fariisanaysa sanad dugsiyeedka 2021 waxa muuqata run ahaantii kal hore waa ku daahfurnay halkan isla iskuulkan sanadkii kasii horeysay 15 May baan ku daahfurnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda sanad walba waxa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fariisanaysa waxay ka turjumaysaa dadaalka dowladda iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan. Dawladdu taagto meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayirta Soomaaliyeed wax bartaan, taasaa ka markhaatiya amnigana uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hirinayo iskuulkii waxbarashadii, ardayga inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax ku soo kordhiyo, horumar uu gaaro dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed ee dawladdiiba. Haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir, booliska, maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo dhan kaalinta ay ka qaadanayaan. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa saxaafadda had iyo jeer run ahaantii oo kaalin weyn iska saartay xil marka ay jiraan hawlaha iyo xafladaha waxbarashada ku saabsan daahfurkooda, ka hadalkooda, kaalin ka qaata iclaamka ama miidiyuhu qayb weyn oo wanaagsan buu ka qaadan karaa oo ah positive oo horumarka dalka qayb ka ah oo waxbarashada horumarinaysa gaadhsiinaysana caruurtii iyo dhallinyaradii daayartii. Waxaan leeyahay idinkuna halkiina kaga sii wada qaybtaad kaga jirtaan, waa mahadsantihiin. Imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2021 si rasmi ah buu inoogu daahfuran yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyeynaynaa guul, baanu rajaynayaa, waa u hambalyeynayaa waalidiintii ku soo tacabtay ee ku soo dadaashayna guul baan leeyahay. Hambalyo xilli adag oo koronaha 2020-2021 ay ina daashadeen oo dunida oo dhan ay aafeeyeen ayaa haddana waalidiintu ku dadaaleen, iskuullada iyo dugsiyada maamulkooda iyo macallimiinta ku dadaaleen, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo gobolka dhammaantoodna ay ku dadaaleen. Waxaan leeyahay waa guul. Hambalyo, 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 si rasmi ah ayuu noogu daahfurmay imtixaanku. Guul baan inoo rajaynayaa. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.